بسم الله محكمة درجة كواد عيدما ذا قلب كسيدا وحي كرد واقعي ساحكم كدعوات عقابات كي لوه استي ايدي سنة دبل بوليس شن اللباطن كن لببقل لحي لباطن علي محمود احمد لحي لباطن جرأة انا مريان حاشي كرد شاي كسمايو كتر سن سلدق بوليس كودا جر كاس او حفيز كحير الالنت عيدما ذا قلب كسيدا كسو ايدي دنبيقة dil barer ah iyo dhaawac isagoo si barer ah u dilay marxuum Abdirazaq Yusuf Guure oo ahaa wade mooto bajaj isla markaana dhaawac u geystay dibane Cali Haashim Matan dambigaas oo ka dhacay degmada Hodan taariikhdu markay ahayd 8 bishii sanad 2019 dool dheer kadib maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanay deble police علي محمود احمد وكهر عديه غرسور كهرتيسا ان مرحوم كا او موتو بجاج ودو او كسو غدباي كنترول كا باريستا سداسنا او كو استاجيي كديبنا او كو امراي ان او ديبا فرها موتدا او ودها كا اها مرحوم كا ماركي او ديدينا او اساغو كو عبسينايا قوريغا او هل حبد مدخا كاغا دفتي اسلا حبد دينا اي داوا او غيساتاي قف كالي markay dhageysatay maxkamaddu maragii la horkeenay mid midna ay u weydiisay marag furkooda waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen in ay arkayeen marxuumka oo ka gudbaya kontroolka kadibna uu istaajiyay eedaysanaha muran kadibna ay xabad ka dhacday qoriga uu watay eedaysanaha madaxa kaga dhacday marxuumka isla markaana dhaawac u geysatay qof kale oo shacab ah markay dhageysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliska oo uu baaraha galdacwadeedku ku cadeeyay in eedaysanay Cali Maxamuud Axmed uu si bareer ah u dilay marxuum Abdirazaq Yusuf Guure dhaawacna u geystay dibane Cali Haashim Matan markay aragtay maxkamaddu cadeeymaha dambi muujinta oo ay ka mid ahaayeen cadeeymaha laga qoray maraga iyo dibanaha dhaawaca ah qiraalka laga qoray eedaysanaha warqada cadeynta dhimashada iyo sawirada marxuumka mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK-103 number 8-96 markay dhageysatay doodii u dhaxeysay dhinacyada kala ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qaranka difaaca ee eedaysanaha sidaa darteed maxkamadda waxa uu cadaatay in eedaysane deble booliis 2020 Cali Maxamuud Axmed uu yahay dambiile galay dambiyada lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Abdirazaq Yusuf Guure cidii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan wabillahi tawfiiq.